dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyay go'aanka shalay ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble kaasi oo ahaa in doorashada la qaban doono isla markaasina waqti dambe aan la lumin doonin hadaba iyadoo ay maqan yihiin maamul goboleedyada Jubaland iyo Puntland oo wali xal aan laga gaarin khilaafaadkii kala dhaxeeyay dawladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira arrimaha doorashooyinka sidee lagu qaban karaa doorasho hadaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka hadlaya horta doorashada inay waqtigeedu ku dhacdo waana go'aanka ay dawladdu wadato qodobkaas isagu dib u dhac ma leh qodobka kale maamulada maqan iyo maamulada joogo shalay go'aanka gaaray horta waa kala badan yihiin shalay saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo dawladdii ayaa isla joogtay oo go'aanka soo saartay labada maamul goboleed oo maqanna markaa waxaan ku rajaynaynaa inay ku soo biiraan iyo mucaaradkuba inay ku soo biiraan marka in hal meel la isla fadhiyo mujtamaca Soomaaliyeedna uu doorasho ka sugaayo dawladda ma suuragalayso dawladdu inay tallaabo hore u qaado waaye go'aanka ay shalay qaadayna aad bay ku saxan tahay waana ku taageersannahay in badan bay arrintaasi u soo samirtay dalkeena dawlad baa ka jirta arrinta dawladdu ay shaacisay waan ku taageersanahay anigoo ah suldaankii nabadda Soomaaliyeed ee socdaalka nabadda ee la magac baxay deganaasha iyo nabad loo gelo dadaal bay ku jirtaa danteennu yahay ama ogaan dadkayga waan ku qanacsanahay waana soo dhaweynayaa in badanna xukuumaddu way samirtay waanay u dulqaadatay waxa igu maqaala ah waxa weli war laga laayay Jubaland iyo Puntland waxaan fursadan uga faa'iidaysanayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor oo aan ku hambalyeynayo dadaalkiisa nabadoonnimo bismillaah waa ku faraxsanahay go'aanka shalay xukuumadda ee gaartay waxaana jeclaan lahaa intaa in ka badan in waqti la sii dhimin oo hore loo sii saaro doorashada sababta oo doorashada waqtigeeda hadda zaa'id u soo dhowdahay inoo waqti kale aan la sii dhimin aan lagu beerdareynaa taasaa qabaanay waxaan kula talinayaa xukuumadda madaxweyne farmaajo uu hoggaaminayo in talada lagu soo celiyo sideedii oo aan talada la dhinac mirin dhammaan maamul goboleedyada iyo xubnaha mutaraxiinta oo dhanba in meel la isugu yimaado la soo go'aamiyo wax heshiis lagu yahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan kugu jirto marka labaad waxaan leeyahay Soomaaliya waa meel bayna dawladdu waa hal hadday la kala qaybiyana ma soconayso oo wax ka soconaya ma jirto laakiin haddii wax la wada qabsado way noqonaysaa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo madaxweynaha ugu horreeyo oo gobollada ugu horreeyaan oo mucaaradka ugu horreeyo ha la isku tanaasilo dadka ha loo tuno waxaan leeyahay qof waliba ha tanaasilo meel ha la wada qabto dawladduna hadday maanta dawlad ma soconayso dawladdu goolihoo gobolla ka maqan yihiin ma soconayso lama oga halka uu saldhigan doono muranka ka taagan doorashooyinka la filayo in ay dalka ka qabsoomaan balse xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in ay qaban doonto doorasho loo dhan yahay isla markaasina la qancin doono mucaaradka ka soo horjeeda dawladda federaalka Soomaaliya xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle tv magaalada muqdisho ku xirnow IBS bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS mobile banking degso applicationka oo isticmaal adeega IBS mobile banking